إنا لله وإنا إليه راجعون مدعونا جمهورية سومااليلاند موسى بيحي عبدي زوغو كو هادلا يمك عيسى كدولدا يك شعبك سومااليلاند waxa uu dhanbaal tacsiya u diraya golayaasha wakiilada guurtida madax dhaqameedka wax garadka waayeelka aqooyahanka qoyska ehelada qaraabada asxaabta ay shacabka Soomaaliland uu ka baxay Allah u naxariiste marxuun xildhibaan oday Xaaji Cabdi Kareen iyo Hussein Yusuf Cabdi Waraabi oo ku geeriyooday maanta ay taariikhdu tahay 10ka bisha sanad sanad 2019 magaalada Hargeysa waxaanu madaxweynuhu tacsiitaasi lamida u diraya dhamaan tafirtii reer Xaaji Cabdi Kareen Hussein Yusuf meel walba ay kala joogaanba madaxweynuhu waxa uu marxuunka ku sifeeyay rukun kamid ahaa rukumada qaranka Soomaaliland ku aasaasmay tusaale fiican u ahaa dhamaan haldoorka Soomaaliland tan iyo maalintii uu kaalin qaaday waxa lagu yaqaanay diin jacayl dad ururin iyo daacadnimo waxaanu caan ku ahaa nabadda iyo isu keenida bulshada isagoo saaxadda ku soo galay odaynimo geyga Soomaaliland wada gaadha marxuun Xaaji Cabdi Kareen Hussein Yusuf wuxuu ahaa oday halgan adag u soo galay aasaaskii jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuuna kamid ahaa waayeelkii tirada yaraa ee u guntaday nabadeynta iyo dawladdiska qaranka wuxuuna ahaa tiir kamid ah aqalka guurtida Soomaaliland waxaanu ku suntanaa maalin iyo habeen inuu u hagar baxo geediga nabadda Soomaaliland isagoo ahaa mustanbeedkii arin kasto oo murugta loogu noqdo odayeynta toosinta iyo tanaasulka siyaasinta dalka madaxda qaranka soo hoggaamisayna uu la garab taagnaa sala iyo tusaale waxaana lagu xusuusan doonaa samatalis suuban ruug cadaa u soo rafaaday rumaynta qaranka Soomaaliland oo uu baaldahab ah ka galay sooyaalka taariikhdiisuna ku xusnaan doonto madaxweynuhu waxa uu marxuunka looga baryaa inuu naxariistii jannada ka waraabiyo ogolayaasha wakiilada guurtida madax dhaqameedka wax garadka waayeelka aqooyahanka dhammaan reer Xaaji Cabdi Kareen qoyskiisa ehladiisa qaraabadiisa iyo asxaabtiisa iyo shacabka Soomaaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa Alla ka siiyo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.